halkan waa teendhada afisiyon ee magaalada muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayay abaaraha dalka oo ay soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya shirka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka iyo marjaraf kala duwan oo shirkani lagu casuumay shirka ayaa waxaa lagu garfayay sida ugu habboon ee xilliyan xal loogu heli karo abaaraha daran ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu saameeyay shacabka Soomaaliyeed xubnihi kala duwana ee shirkani hadalka ka jeediyay ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan isla markaana ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu dashatay ugu horreyn halkan waxaa hadalka jeediyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan la caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen so our efforts here and the decisions we take today could possibly save the next Nurto. Let us not forget, as Ian, the head of OCHA, and others, Damon, everybody here, stressed the need to put faces to these numbers. We are not just mentioning random numbers. It is about people dying. It's about disease. It's about hunger. It's about malnutrition of children below the age of 5. It's about a certain percentage of Somali households not having access to food. It is about the loss of life. Qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga Soomaaliya oo dhankooda halkan hadal ka jeediyay ayaa waxa ay balan qaadeen inay diyaar u yihiin gurmad binaadinimo degdeg ah ay gaarsiiyaan dadku abaaruhu ee dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen ee ku soo noqday qaybo ka mid ah Soomaaliya. In that regard, China has been and will continue to be there in support of our Somali brothers and sisters. Just a month ago, we just held an online training session for the officials and the scholars from the Agricultural Ministry of Somalia and the various universities in Somalia to help them acquire more state-of-the-art technologies, expertise in agricultural production, and food security items. But to continue to help save lives, and again echoing the points made earlier, we do need that enabling environment. As we're well aware, we're in a challenging operating environment. Insecurity remains one of the biggest impediments to expanding humanitarian operations. So we continue to work with local authorities and communities to reach people wherever they are, and to allow affected people access to humanitarian assistance. But as we do that, it's essential that these efforts are allowed to proceed so we can stop and reverse the deterioration of the humanitarian situation. We want to prevent further displacement, and we certainly want to... NGOs and local NGOs to ensure that we have a principled and targeted response to famine prevention in Somalia. Roles that have been played by the Special Envoy, by the Ministry of Environment and Climate Adaptation, by SODMA, by the relevant ministries, and the good cooperation with the federal member states. And we look forward to continuing to be your close partners in this critically important endeavor. ugu dambeyntii waxyaabihii ka soo baxay shirkani waxaa halkan warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabdullaahi oo faahfaahiyay waxyaabihii shirkaasi ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay'adaha caalamiga iyo donoriska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda kaasoo noo jeergareeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan halkan kusoo gebagabeynay kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqeyn hay-adaha caalamiga iyo hay-adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa arrintaasi maanta halkan ku qabannay shirkaasoo nagu soo dhammaaday si wanaagsan aana rajeynayna insha allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horen toosi iyagu iskooda u shaqeynayay way hadda ka dambeeyay inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno sayse u dhicinin isbabaryaac arrintaasoo aada u adkeeyey barnaamijka isku xigeenka
waana shirkaasi halkan ku soo gabagabeynay. Maanta oo 26-da bisha September ay ahayd ee uu shirkan dhacay. Aad u mahadsantiin. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayay. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xurayn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaalaysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan kaga shaqaynaynaa insha allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iska afgaranay. Runtii shirkan waa lagu soo hadal qaaday saakay oo ay hadda anagu shirkan u fadhinay. Waxaan gargaar ay hay-adda Sodma u dirtay magaalada Buule Buurta si loo gaarsiiyo Yasooman iyo dhulkii hadda dhow lagu xoreeyey shabaabka oo runtii dad aad u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaa ogtihiin, Prime Ministerka Soomaaliya ayaa xalay toona la hadlay aagaga dhan oo dagaal ku socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si degdega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay. Cabdiraxmaan waa biri warbaahinta Diljar, teendhada Afisiyooni, Muqdisho.